maqaaxidii markaas ay cuntada ka dalbadeen ama baarkii wiilka asaga iyo xaaskiisa ayaa gabadha laga afduubtay. marka baabuurkaas yimid ee gabadha lagu afduubtay ma sheeko afduub ahaa arinta misna waa sheeko ku talagal ayay ahayd. gabadhan hooyadeedna maxaa lugta soo geliyay afduubadka gabadhan iyo waayitaankii la waayay maxaa isku keena ayaa isleedihiin. muuqaalka markaa dhammaysataan kadibna wixii ra'yiina hoos noogu reeba haddii aad ka hesheen muuqaalkana like. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لا قالي ku xiran channelkayga Munaysa channel meel walba adduunka joogtaan in ay ugu caafimaad qabtaan rajayna. fadlan hadii ay tahay markuu horeysa channelkayga soo booqanayso waxaan ka codsanaa subscribe inaa noo saarto, gambaleelkana aadan ilaabin inaa furato, muuqaalkana like ta noo saar. like ta free way lacag ma ahan, ma qaan maalmahan wax like ma basaaraysaanba videoga dhan xitaa 300 like ma gaaray like-tiisa. soo taasna waa arin maxay ahayd xoogaa dhiirigelinteeda hoos u dhigayso. marka waxaa jeclaa inaad dhiirigelinta kor iigu qaadaan. aad iyo aad u mahadsantiin horta inta sida tooska igula socoto mar walbo muuqaal walba aa soo dhigo kumentida kasoo bixiso. aad iyo aad u mahadsantiin idin leeyahay. soo dhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila joogi jirayba muuqaalka noo share gareeya si asxaab qurux badan oo sidiin oo kale ay noogu soo biiraan. aad iyo aad u mahadsantiin idin leeyahay. isku soo laabasho wacan. maanta waxaan idin wadaa qiso kale oo cusub. qisadan markii aad daawato kadib waxaa rabaa adiga maxaa sameyn lahayd hadii waxaan oo kale kugu dhici lahaayeen. qisadan waxay ka dhacday horta wadan ka mid ah wadamada carabta ayay ka dhacday. arl carab ayay ka dhacday qisadan. waxaa jiray wiil markaas 29 jir ah. wiilkan dhalinyarada markaas asaga da'diisa way wada guursadeen. asagii laakiinse asaga oo 29 sano jiro wali ma uusan guursanin. maalin maalmaha kamid ayuu waalidkiisii wuxuu ula tagay arin ah in gabar loo raadiyo oo guurdoon yahay. gabadha markaas ugu fiican xaafada ee ugu quruxda badan astaamihii uu sheegtay leh in loo raadiyo kadibna si uu guursado. waalidkii hooyadiis yani waxay sameysay in markaas ay raadiso gabdhii xaafada deganaa gabar markaas wiilkeeda u qalanto oo guursan karo dabeecadii iyo wixii astaamihii uu sheegayna lahaan karto in ay raadiso. laakiin maamadii waxaa loo sheegay islaan xaafada degan oo hal gabar kaliya haysato oo gabadhana ay tahay agoon hooyadeed ay soo korsatay ayna tahay gabar aad iyo aad u fiican afgaaban oo kaale iska arag sifooyinka markaas wiilkeeda uu sheegtayna wada leh. maamadii way baxday oo waxay aaday islaantii gabadha dhashay way la kulantay. gabadhii hooyadeed aad iyo aad hooyo u fiican ayay ahayd. kadibna gabadhii si markaas ay u arkaan wiilka reerkiisa maamadii ayaa tagtay oo waxay dhahday reerkaas ayaa kusoo doonteen u tag yani ha ku arkaane. gabadhii iyo hooyadeed xoogaa yar murmuran ay meesha ka maqleen familka wiilkiisa in uu dhaxmarayo gabadhi iyo hooyadeeda. laakiinse wax ma aysan kasii dhiganin. gabadhii way soo baxday way arkeen gabar qurux badan oo maasha Allah ilaahay joog iyo jamaal u dhameeyay ayay noqotay. waxayna dhaheen gabadha waa ka helna wiilkeenana qabarkaas ayaa u celinaynaa. wiilkii reerkiisii way soo laabteen oo gurigoodii ayay kusoo noqdeen. astaamihii iyo gabadhi sida quruxda badneed way u sheegeen. gabadhana waxay dhaheen gabar kaale iska araga waaye. wiilka aad iyo aad ugu farxay wuuba dhararsanaya inta ay waalidkiisa guriga uga soo laabanayaan. asxaabtiisii yani dhalinyaro waa iska ogtiin waa la isku sirqadsadaa waxbaa la isku sheegaa. dhalinyaradii oo u sheegay wuxuu dhahay gabadh aad u qurux badan oo fiican ayay waalidkaygii iisoo caanshaqeynay iisoo arkoodeen gabadhaasaana guursanaa. markaasaa waxay ku dhaheen waalidka samankan jiro aragtidooda iyo aragtidaada inaysan isku mid noqoninaa laga yaabaaye adiga nafsad ahaantaada bax ee gabadha iska soo fiiriya allah wiilkii. okay uu dhahay. wiilkii waalidkiisa u sheegay wuxuu dhahay maamadii gabadha dhashay loo sheego maalin yani noo qabato siyaa markaas u tagno oo gabadhi aniga aan u soo arko. maamadii gabadha dhashay waa loo sheegay waxay dhahdeen muddo 2 isbuuc kadib nagu soo noqda ee imaada xaafada. 2 isbuuc markii ay dhamaatay way tageen xaafadii aadeen. wiilkii iyo gabadhii qol ayaa la sugu geeyay si uu gabadhii u arko. gabadhii uu arkay maasha Allah horta quruxdeedii iyo waxeedii oo dhan iyo astaamaheedii yani oo muuqato wuu ka wada helay.
kadib wuxuu arkay gabadhii in oo markii ay la hadlayso qosolka u maleynaysid qosol in qof lagu qasbayo kale iyo arinta markaas aan ka qoqoneen oo kale oo يعني إن لغو قصبايو كلا أيو ويلكي وفهمي مركاسا وحو كدهاي وحاربا إنتان إسكور سنكور وحوالبو سيدا عد إنا إسوغو شاكن حرير كلما ليدا قف ما جعشا قف ما حرير الدين صومري يعني وحيابا سويدي قبل لاكيس وبا أفكي فرطي ويسي مركي ويسي فملكيا سو أردين يعني وحي دعاي وقبدانك ويسيسي وقادا laakiinse wuxuu ku dhahay aniga waxba uma geysanin oo su'aashaas kaliya ayaan weydiiyay way iska oysay walaashiisa wiilka ku qayliso waxay tiri adiga doqon ma tahay sidee u weydiinaysaa gabar dhan oo maxay ahayto dhalinyaro ah oo hadda soo baxay su'aalo noocaas oo kale sidee u weydiinaysaa inay xishootaa laga yaabaa ee hadalladaadii yacni ka xishootay waayo dhahay wuu soo baxay markuu soo baxay kadib wiilkii wuxuu sameeyay gabadhii iPhone oo waliba maxay ahayto nooc ugu dambeeyay qisada yacni waa qiso cusub waaye oo mar dhow dhacday waaye ayuu soo gaday waxa kale uu soo gaday katiin oo markaas koorka ku dhex jiro laba u kala furmaayo oo sawirkiisa iyo sawirkeeda uu ku dhex jiro iyo maxay ahayto faraanti uu ku qoran yahay magaceeda iyo magaciisa oo hadiyad ahaan ugu soo gaday kadibna walaashiisa ugu dhiibay way u geysay waxayna ku dhahday hadiyadii aad iyo aad ugu farxday gabadhii wayna kugu soo salaameysay wayna kugu soo mahadcelisay kadib wiilkii wuxuu dhahay waxaa rabaa in guurkeygii la qaban qaabiyo oo maalinkii yacni guurka uu dhici lahaa la iclaamiyo ama maxay ahayto la go'aamiyo adi calaa taxaal guurkii iyo wixii oo dhan waa la diyaariyey waxaana la dhahay maalin hebel uu dhacaa gabadhi waxay dhahday waxaa rabaa in guurka markii uu dhaco aadna magaalo markaas magaalo xeebeed ahayd oo magaaladoodii 7 saacadood u jirto meeshaas ayaan rabaa tiri in aan ku soo todobaxno marka codsigaas ayaa wata wuxuu dhahay wax walba iga dalbatid ala cayn waraasi oo dhahay ninkan yani wax walba madaxa korkiisa ay isaaran yihiin oo xagaaga ah uu ka aqbalay arooskiisa qurux badan oo ku soo qabsoomay reerka wiilka dhaleena waxay ahaayeen reer lacag leh oo magac leh oo ma sha Allah oo maxay ahayto magaaladana laga wada yaqaan ay ahaayeen dahab fara badan waxa ku dhahay meherkii gabadhan meher qaali oo ka bixiyay waliba miiska uu saaray sida anagoo kala hadda ma ahan badankeena yani Soomaali xalga hal iyo laba inay ka jirto qof maalinka meherka miiska saaray meherka gabadhaas oo maxay ahayto ku mehersaday laakiinse gabadhan meherkeedii oo meher qaaliya dahabkii lacagtii arooskii wax walba waa uu bixiyay oo miiska ayuu saaray arinta la yaabka aheeda ayadana waxay tahay maalinka arooska gabadhan wax familkeeda ama aysan ka soo qayb galin arooska ayad iyo hooyadeed kaliya inta kale wiilkan familkiisa ay wada ahaayeen arooskii markii uu dhamaaday way soo baxeen oo waxay soo aadeen magaaladii markaas ee u soo todoba bixi lahaayeen ee 7 saacadood u jirtay magaalada ayaga ay degnaayeen markii ay 2 maalmood ay joogeen magaaladaas yani hotel ay ka ijaarteen hotelkana yani qayb isku go'an waaye musqul kushiin wax walba ee leedahay waa fadhi yani apartment isku go'an ay kreesteen intii markaas ay ka soo baxayeen 7 waxayna ku soo goosteen 7 maalmood in ay joogayaan hotelkaasi markii ay 2 maalmood marayeen guurkoodii oo maalinkii 3aad la gaaray ka hor laakiinse labadaas maalmood wiilkan wuxuu ku arkay gabadhan in habeenkii markii la gaaro waqtiga hurdada uu seexanayo markii uu seexda kadib ay soo baxayso ay soo aadayso fadhiga markii ay soo aado kadibna telefoonkeeda ay ku mashquulsanaanayso ilaa iyo saacado ayuu arkay laakiin wuxuu isdhaa waxa laga yaabaa in hooyadeed ay la xiriireyso maadaama ayada kaligeed ay haysato oo ayadana gabar kaliya ay ka haysato ayadana family ahaan hooyada kaliya ay ka haysato laga yaabo in hooyadeed ay yani ma weelinayso maadaama ay kali uga soo tagtay maalinkii 3aad markii la gaaray waay marka gabadhii subaxii ayadoo ooynaysay soo kacday waxayna ku dhaaday hooyadee ayaa xanuunsan oo sakaraad oo la soo sheegay aniga ma joogi karo waa inaan baxnaa waa inaan u noqonaa magaaladeeni oo hooyadeedii aan u tago wiilkii wuxuu ku dhahay sidee u baxeenaa oo dhahay ani adiga 3 maalmood ayaa isqabnaa aroos cusub ayaa nahay يعني ما fiicna ayuu dhahay arintaas ma ka fiirsatid hooyo ee taqtar ha aado iyo waxyaabo noocaas oo kale ayuu dhahay markaas waxay ku tiri may hooyade aniga kaliya
aragtideeda ayay ku caafimaadeysaa ilaa waa ina aadnaa wiilkii gabadha yacni si walba inuu u dejiyo ayuu isugu dayay wuxuuna dhahay xitaa waalidkeyga ayaan wacayaa hooyaday iyo walaaley waxaan leeyahay maamadii ha loo tago oo hala aado way xanuunsan tahay dhakhtar hala geeyo amaba guriga kasoo wada oo gurigiina keena inta aan kasoo noqoneyno oo safarkeenii toddobabaxa ah oo nooga soo dhamaanayo gabadhii minka ayay soo istaagtay waxay tiri mayay dhahday hooyadee ilaa waa inaa u tagaa waay saas maa ku afaraysatay waa haayay tiri way soo baxeen wiilkii asaga oo markaas ka madluunsan oo dhahay maxay tahay musiibadan oo hadda kugu dhacday adoo hadda aroos cusub ah in maxay ahayto aabaxdiin oo toddobadii xitaa aadan soo dhammaysanno oo la dhaho maxay ahayto maamadii yaa xanuunsan yacni waa dareemi karteen nin hadda le maxay ahayto naag loo keenay oo haddana dhalinyaro ah oo maxay ahayto muddo dhanba 3 maalmood xitaa 3 maalmood ma dhammaystirmin la noosha haddana maxay ahayto waxyaabahan ay soo galeen laakiin xanuun haddii uu jiro wax walba horta caafimaadka ka weyn wax walbana wax walbo waqti ay leeyihiin way soo dhamaanayaan qofta marka ordayso maaha haddii waxyaabo kale aysan jirin waa markaas wiilkii iyo gabadhii shandadahoodii iyo waxoodii ay soo xirxirteen bay waa la soo baxay hotelkii way kasoo baxeen baabuurkoodii ay soo qaateen bas waana idin sheegay xaafadan magaaladan oo xeebeedka ay markaas joogeen iyo magaaladoodii 7 saacadood u dhaxeyso masaafo ahaan yacni u dhaxeyso waa labada magaaladood intii ay wadada kusoo jireen ayaa waxa markaasi ay kasoo kordhaceen ama muxuu ahaa jidka markaas ay marayeen ay kula kulmeen madcam ama maxay ahayto baar aad iyo aad u weyn oo dadka markaas safarada magaalooyinka kala dheer markii ay yacni ay isku dhex marayaan markii ay baahi qabato ama cunto ay rabaan si ay meesha uga gataan waxay leeyihiin musqulay leeyihiin waxay leeyihiin masaajid oo leeyahay lagu dukanayo qaarna yacni dhanna yacni naaga waaye dhanna waxa waaye niman waa amarag iyo dumar saa u taqaanid ayuu kala leeyahay waxay dhahday walaalo inta nagu leexi baahiya ee saa cunto nooga dalo anigana waxaa rabaa suuliga inaan sii aado kadibna waajibka ilaahay iska soo bixiyo wiilkii wuxuu dhahay cala cayni wara'si oo dhahay waayahay wuu soo baxay madcamkii cunto uu ka dalbaday oo markaasi labadooda ay isla cunayaan gabadhina waxay soo aaday dhankii musqulaha naagaha dhinacoodii ama dumarka dhinacoodii ay soo aaday markii ay ka dhamaatay kadibna si masaajidkii ay u gasho yani usoo dukato kadibna ay ninkeedii ugu imaado ay cuntadii u wada cunaan kadibna ay safarkoodii hore ugu sii wataan laakiinse waxaa dhacday wiilkii markii cuntadii iyo wixii dhan uu diyaariyay asagana waajibkii uu iska soo gutay in gabadhii 25 daqiiqo sii maraysa ilaa ay hadda aysan soo noqonin waa uu yaab wuxuu dhahay maxay la soo daahday wuu wacay telefoonkeedii wuu iska dhaca lama qabanayo ilaa ay qadar daqiiqado ku celceliyay wax qabanayo telefoonkii ma laho sidoo ugu celcelinayo waxaa dhacday telefoonkii in markaani uu sheego in uu dansan yahay telefoonkan waa uu naxiyay wuu soo baxay wuu soo cararay wuxuu soo aaday dhankii iyo markaas gabadhan ay soo aaday ahayd baartadii dumarka markaas loogu talagalay kadibna dad markaas shaqaale ka ahaayo weydiiyay wuxuu dhahay xaaskeyga meeshaan soo aaday ma aragteen waa markaas waxay ku dhahan meeshaan qof bini aadana ma joogto waa la nadiifiyay oo meeshii waa nadiif dadkii way kala tageen musquliin waa la soo nadiifiyay masaajidkii uu aaday nag mala gabadhii wiilkii waaga ku bariyay telefoonkeedii uu ku celiyay wuu dansan yahay wuu yaabay wuu naxay waalidkiis markuu waca arintii u sheegay waxay dhaheen dad ha u sheegin boolisna ha wicin oo anaga hana fadeexeynine maxay ahayto raadi gabadha ilaa intaa raadin karto kadibna waa isla arkeenaa boolis ha wicin ay dhaheen waayo ku dhahay wiilkii wuu wacay telefoonka sidoo kale wadansiin hooyadeeda wacay hooyada markii uu wacay wuxuu dhahay hooyo ii warasayta xaaladda caafimaadka kabar hadda see noqotay xanuunkiisay ka noqotay maamadii waxay dhahday aniga wiilkeygiiyo maba xanuunsanayna xanuunka aa sheegaysid maxaa waay wiilkii wiishkaa ku yeeray sidee yacni ma xanuunsaneen waay anaga adinkaa idin soo socono xaafadii u soo soconay xaaskeygiina waa waayay telefoonkeedina wuu dansan yahay wax maka og tahay arintaasi markaasaa waxay tiri wax kama ogi hadalka ayada oo haysa ay telefoonka ku jirto wiilkii wuu yaabay haddana wuxuu dhahay oo islaantan haddana telefoonka maxay kugu damisay waa ayadana bas
wuu baxay wiilkii wuxuu aaday qolooyinkii madcamka ama maxay to baarka laha wuxuu dhahay waxaa idinka codsanaa inaa kaamirooyinka ay baartaan saacad ka hor gadaal inaa u noqotaan oo aa fiirisaan xaaskaygii ayaa iga maqan mana raba arrinta inaa hadda booliskula degdego adiga woo codsaday isjijiid badan waa loo ogolaaday waa loo baaray wuxuu aragay xaaskiisii ayada oo kasoo baxday meeshii kadibna baawuur cad uu yimid baawuurkii caddaa ay kortay gabadhii baawurkaas cad muxuu yahay ee kortay markii ay koreysayna ayada oo dhinacyada iska fiirinayso oo telefoon ku hadlayso ayay kortay gaariga bas habartii ku soo noqotay telefoonka ayada oo dheesa wiilkaygiyo waa la hadlay heblo waxay dhahday adeerkay gabdhihiisa isla kulanay anigii oo meesha joogo wayna igu dhageen waan raacay marka waa kaasa wuxuu dhahay sidee waxaas macquul ku noqon kartaa waa aniga oo ninkeeda ahaa la socda xitaa haddii ay jirto ma ii sheegi karta miya arrintaasaa jirtaa ma ii dhigi karta miya ma ii soo jawaabi karta miya sidee ku dhici kartaa waxaas macquul ma qof weyn ah waaye markaas waxay ku tiri maamadii wiilkeygii waa iska og tahay gabdhahan hadda soo baxaayo oo hadda soo baaluqay yacni sinil muraaxaqay ku jiraan camalno ay dhahdo markaas wuxuu yiri sin muraaxaqada aa sheegaysa maxay tahay gabar 5 ilaa 10 jir aha waxa leedahay caruur ma ahan waay adiga maamadii waxay dhahday dib mal way soo laabanaysaa xoogaa inay iska soo jabagidisatay rabtaa muddo badana ugu dambeysay isma arkin waxba yacnaha ka dhiganin wiilkaygiyo waa kaasaas la soco wiilkii telefoonka bartadan way ku jartay wuu yaabay wuxuu dhahay maalinka arooska ilma adeerteed iska daayay iyo adeerkeed qof bini aadana oo familkooda kamid ah yacni arooska kama soo qayb galin dadkan hadda la sheegay intay ka soo baxeen wiilkii shakiya galay wuxuu isku sii dayay in uu sii baaro wuxuu dhahay waxa rabaa targetka oo maxay ahayd baawurka ina ay ogaatiin numberkiisa wiilkan waxa jir wiil ay saaxiibo ahaayeen oo askari ah sida loo raadinaa targetkii waa la arkay wuxuuna u diray wiilkii saaxiibkiisa ay askariga ah wuxuu dhahay walaalo waxa ka codsanaa arintan ina ii soo baarto markaas wuxuu dhahay waayahay aroosow maxaa waxaas hadda afaarahaas adiga lugaha ku galiye aroos cusub tahay waqtigaaga ma ka faa'iideystid yacni marabi wiilkan arintiisi inay public ay noqoto wixina inuu ogaado uu ka salgaaro ayuu rabaa waa loo soo baaray wuxuu dhahay wiilkan yacni qofka shakhsiga iska leh baawurkan wuxuu degan yahay xaafadeeni ama magaaladeeni anaga aan deganeen wiilkii waa uu yaabay wuxuu dhahay maxaa isku keenay waay qof magaaladeena deganaa inay gabadhan raacdo haddana baawurkii wuxuu sii aadaa waxay tahay meeshii ay kasoo noqdeen magaalo xeebeedkii ayaga ay kasoo laabteen wuxuu dhahay macluumaad intaas kasii badan ma iiga sii heli kartaa ad ugu dambeyn sida loo baarayay waxay noqotay arrintii nin markaas dambiye badan galay oo la raadinayo oo lagu raad jiray ayaa baawurkii iska leh oo gabdhaha xitaa afduubto gabdhaha handado oo lacaga ka qaato oo maxay ahayd xitaa waxyaabo muqaadaraadi iyo daroogooyin iyo waxyaabahaas xitaa durduro oo waxyaabo aysan raali ka ahayn xitaa ku qasbo in ay sameeyaan qofka baawurkii iska leh wiilkii musiibo lugaha la galay bas asagoo yaaban oo intee wax ka bilowdaa leh waxaa soo wacday gabadhii uu qabay weliba nambarkeediyaa laga soo wacay ayada oo dhees walaalo aniga waa ka xumahay arrintan dhacday waxaana rabaa inaa iska kee soo furto aniga kulama noolaan karo nololna kulama sii wadaagi karo marka wiilkan wuxuu dalbanayaa waxay ahayd talo ayuu dalbanayay maxaa yeelay anaga kulley hadda qisada Soomaali ma ahan oo talo waxaasa ku siinayna ama waxaasa dhayna ma dhihi karno mar haddii ay sheekada sharaftaada ay soo hoos gasho waxaa fiican qofka qori qaacis waa la isla tuuraa la mugtay asaga iyo wasaqdiisa inaa hore le maxay tahay iskaga daadisaa fiican laakiinse way qiyaaneeyeen gabadha iyo hooyadeeda gabadhii hooyadeed yacni markii la murmaayay iyo markii la isku dhacay iyo arintaas oo dhan wax qasab ay ahayd hooyadan yacni ujeedkeeda yacni meesha waxaa ka muuqata inuu ahaa inay qaadato meherkii gabadhan oo qaaliga ah iyo adduunyadii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan in ay qaadato kaliya ayay u dan lahayd qisadeynina meeshaas ayay ku eg tahay haddii aad ka hesheen muuqaalka fadlan waxaa idinka codsana inaad like-ta ii saartaan please 300 like xitaa ma saaraysaan maxaa dhacayne ha iga xanaajinaya haddaa ilma adeeranaha oo walaalanaha oo tol iyo qaraabo aan nahay oo soomaalinimo ay jirto muuqaalkan like-tiyan loo kala harin aad iyo aad u mahadsantiin haddaan ugu cusubteena subscribe intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doonana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu